بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون درسيgan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda soddonaad ee suuratulbaqara ka mid ah aayadahan waxay ku saabsan yihiin taariikh bini aadamka oo dhan u baahan yahay inuu fahmo si loo fahmana waxyigaas ilaahay uu soo dejiyey ee xaqiiqada ah kaa un lagu garan karo haddii waxyigaas la isgarab marsiiyo oo siyaabo kale yani loo fikiro oo la iska waraysto bal dadku xageebay ka soo jeedaanna in la dhumo oo sida dhacday oo kale in meelo kale la aado ayaa dhici karta si marka qofka su-aalaha fikrika ah ee dhici karta inay la soo gudboonaadaan uu jawaab ugu helo ya aayadahan ilaahay wuxuu inooga hadlayaa bini aadamkan iyo asalkiisii meesha uu ka soo jeedo iyo taariikhdii hore ee nebi aadam oo bini aadamka o dhan ay ka soo farcameen abuuristii ilaahay uu abuuray waid qaala rabuka lilmalaa'ikati waid waqti xus oo dadka uga sheekeen nabiyow qaala rabuka rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii anigu jaacilun fi lardi dhulka waxaan yeelayaa khaliifatan wakiil dhulkaas aan abuuray waxaan geynayaa qof wakiil iiga noqda bimacnaa sharcigii aan soo dejiyo iyo diintii aan soo dejiyo qof ku fuliya dhulka oo diintii ku dhaqma ayaan dhulka geynayaa oo aan ku abuurayaa ayuu ilaahay malaa'igta ku yidhi markuu ilaahay saa ku yidhi qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii atajcalu ma waxaad yeelaysaa fiiha arlada dhexdeeda ma waxaad yeelaysaa man mid miyaad yeelaysaa yufsidu fi lardi dhulka fasaadinaaya wayasfiku dimaa'a oo dhiigga daadinaayo oo dhul fasaadinta lagu sii fasiraayo inuu dhiigga daadinaayo wa naxnu annaga ayaa nusabixu tasbiixsanayna bixamdika mahaddaada annagoo ku dheehan ayaan tasbiixsanayna annaga kuu tasbiixsanayna wa nuqadisu waan dahiraynaa ama waan hufaynaa laka adigana ilaahayow xumaan oo dhan ayaan kaa dheeraynaynaa wanaag oo dhanna waan kuu sugaynaa ee annagaaba cibaado kuugu filane qofkan aad leedahay waan samaynayaa qofkaas isaga ama xigmadda aad ka rabto maxay tahay qaala ilaahay wuxuu ku yidhi malaa'igtii innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn yani ilaahay dhulka ayuu abuuray sida aayadda hore aan ku soo marnay kadibna cerka ayuu abuuray dhulkii iyo cerkii u abuuran oo wax dad ah oo dhulka degani aysan jirin yuu ilaahay malaa'igta wuxuu ku yidhi dhulkaas waxaan ku abuurayaa oon geynayaa khaliif ama wakiil ayaan geynayaa markaasaa dabeecada uu yeelan doono qofka la geynaya meesha yuu ilaahay malaa'igtii u sheegay waxay garteen marka dabeecada noocaas oo kale ah qofkii loo yeelo in ay sabab u noqon karto inuu dembiyo uu galo oo hadda malaa'igtu waxay sii tilmaamayeen dadku inay isdili doonaan malaa'igtu marka qeybka ma oge yaa u sheegay dadku inay isdili doonaan oo dhulka dhiig badan lagu daadin doono say ku ogaadeen waxay ku ogaadeen abuuritaanka qofkan la abuuraayo yaa tilmaamihiisaa loo sheegay oo tilmaamihiisa ay ka mid yihiin maalan inuu waxuu cuno u baahan yahay oo wax cunaayo inuu wax cabaayo yani inuu gaajoonaayo yani sida inagu hadda aynu nahay aan u abuurannahay ayaa loogu tilmaamay yani waxyaabahaasina waxay sabab u noqon karaan dadku inay dembi galaan oo maalan qofka hadduu gaajoodo waxaa dhici karta inuu dadka dhaco oo xoolahooda uu qaato si gaajada isaga bi'iyo haddii uu maalan qof ay isku dhacaan oo ku xanaaqo waxaa dhici karta xanaaqaas daraaddiisa inuu qof dhiiggiisa u daadiyo oo u dil ayaa dhici karta marka dabeecada basharka uu leeyahay iyo hab abuuritaankaasi ayaa waxay noqon karaan inuu qofku sabab u noqdo inuu dembiyo galo halka malaa'igtu ayagu ayna dembi gelaynin sababta ayna dembiga u gelayninna ay tahay hab abuuritaankooda ayaa ka duwan hab abuuritaanka dadka oo ayagu baahi uma qabaan inay wax cunaan ma gaajoodaan baahi uma qabaan inay wax cabaan oo ma oomaan baahi uma qabaan inay shahwo gutaan oo arrimaha guurka iyo waxyaabaha ku saabsan ayagu shaqo kuma leh malaa'igtu macnaa isma guursanayaan wax ma cunaayaan wax ma cabaayaan nuur ayuu ilaahay ka abuuray dabeecada bini aadamka u leeyahay ma laha saas daraaddeed waxay u noqdeen yani laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun ilahay waxba ku caasin mahayaan wixii loo dirana way qabanayaan maxaa yeele waxyaabihii sababta ugu noqon lahaa inay dembaabaan oo baahiyada dadku ay qabaan oo kale ayagu ma qabaan marka malaa'igtu sida ayagu ay yihiin way yaqaanaan sida bini aadamka loogu sheegay ee uu noqon doonana waa loo sheegay waxay yidhahdeen ilaahayow haddaad cibaado rabto oo waxaad dhulka u geysanayso wakiilkaasi uu yahay inuu ku caabudo cibaado annagaa kuugu filan tiro badni waan tiro badannahay dembi ma gelayno habeen iyo maalin waan kuu tasbiixsanaynaa annagaaba diyaar ahe maxaad qofkaas aad dhulka geynayso maxaad ka rabtaa
markaas ilaahay wuxuu ku yidhi waxaan ogahay wax idinku aydan ogeyn, taas oo ah bini aadamku markuu fiicnaado oo qof wanaagsan uu noqdo oo diinta uu ku dhaqmo asaga oo ay jirto asbaabihii keeni lahaa inuu dembaabo oo yacni shahawaadkii ay ku rakiban yihiin, cuntadii inuu u baahan yahay, cabitaan inuu u baahan yahay, shahawo gudasho inuu u baahan yahay, waxaasoo dhan asagoo ay ku rakiban yihiin ayaa haddana markii uu toosnaado sidii malaa'igta ayuu noqonayaa. tusaalahaan markii la sooman yahay ramadaanka oo maalin ay tahay, tilmaamihii malaa'igta oo dhan ayaa qofkii mu'minka ah laga helayaa. cunto ma cunaayo, cabitaan ma cabaayo, reerkiis iyo xaas wax ku saabsan uma dhowaanayo. yani saas ay tahayna baahidii way haysaa oo inuu wax cuno uu u baahan yahay, gaajo way haysaa, oon wuu hayaa, shahwadii way haysaa, laakiin xakamayn ilaahay darti uu xakameeyey ayaa ayagoo ku jira oo ku rakiban ayuu joojinayaa. marka qof matooradii ay ku rakiban yihiin dansaday oo asagoo wixii samayn kara ilaahay dartii isaga daayey, iyo malaa'ig ayna matooraba ku abuurnayn ayaa isku mid noqday, oo sidii malaa'igta ayna waxna u cunayn waxna u cabayn ayagoo aan baahiba aan haynin ayaa insaankii asagoo baahi ay hayso ayuu haddana sidii malaa'igta oo kale uu noqday. saasaa ilahay wuxuu yidhi waxaydan idinku ogeyn ayaan ogahay. marka waid qaala rabuka lilmalaa'ika, waid waqti xus qaala rabuka rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikata malaa'igta uu ku yidhi inii anigu jaacilun fi lardi dhulka waxaan yeelayaa khaliifatan ayaan yeelayaa. taas marka innaga haddaynu bini aadam nahay sharaf ayay inoo tahay ilaahay subxaanahu watacaala inaan dhulka sharcigiisa ku hirgelino oo aan noqono dadkaas ilaahay uu sharfay ee uu ugu talagalay dhulka inay ka hirgeliyaan oo ay ku camal falaan wuxuu ilaahay u abuuray. insaankana waxaa loo abuuray inuu ilaahay caabudo iyo jinnigaba, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. marka ilahay wuxuu yihi malaa'igta wuxuu ku yidhi inii jaacilun fi lardi dhulka waxaan yeelayaa khaliifatan, khaliif ayaan geysanaya, wakiil ayaan geynayaa oo yani ilaahay subxaanahu watacaala ku caabuda, diintiisii hirgeliya, wixii laga celiyey ka jooga, wixii khayr iyo wanaaga ka shaqeeya, khaliifkaas ayaan geysanaya. qaaluu waxay dhaheen malaa'igti atajcalu ma waxaad yeelaysaa fiiha arlada dhexdeeda man yufsidu fiiha mid fasaadinaya oo yani dabeecadiisu bini aadamka yani cuntana u baahan, cabitaanna u baahan, oo shahawaad u baahan, oo matooradaas oo sabab ugu noqon kara inuu dembaabo yani aad ku rakibtay, dhulkuu fasaadinaya qofka noocaas oo kale tilmaamtiisa u noqdo. marka hadduusan qofku ilaahay ka cabsanin oo uusan yani diintu say sheegayso ayna celinin, fasaadkii ay malaa'igtu sheegaayeen ayuu samaynaya. marka atajcalu fiiha arladama waxaad yeelaysaa man yufsidu fiiha mid dhulka fasaadiya, wayasfiku dimaa dhiiggana daadiya. yani dhiig daadinta waxaa keenaya damaca dadka ilaahay uu ku abuuray oo ku jira yaa wuxuu keenayaa in ay dhiig daadiyaan. oo hadda maalan dadku waxay jecel yihiin inay wax xukumaan, xukunka oo qofka uu madax noqdo. waxaa dhici karta marka xukun jacaylkaas daraaddiisa iyo iska soo horjeedka xukunka anaa qaadanaya iyo ma qaadanaysid intii la isku laayo dhiig badan inuu meeshaas uu ku daato. marka dad dhiig daadinaya ma kuwaasaa dhulka geenaysaa ilaahayow? haddaad rabto cibaado iyo waxa aad u abuuraysa ay cibaado tahay, wa naxnu annaga ayaa nusabixu tasbiixsanayna bixamdika mahaddaada annagoo ku dheehan. oo malaa'igta waxaa la yidhi yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalin ayay ilaahay u tasbiixsadaan mana daalaayaan. marka tasbiix iyo cibaado annaga ayaa kuu hayna. wa naxnu annaga ayaa nusabixu tasbiixsanayna bixamdika mahaddaada annagoo ku dheehan, wa nuqadisu laka waan ku dahiraynaa oo xumaan oo dhan ayaan kaa hufaynaa oo waxaan akhrinaynaa subxaana allah, ilaahay baan nazahan waay, subxaana allahidaas aan daldalaynaa, wanuqadisu lak. qaala ilaahay wuxuu yidhi inii aclamu anugu waxaan ogahay maa laa taclamuuna wax idinku aydan ogeyn ayaan anugu ogahay. insaankan aan abuuri doono yani sida uu u fiicnaan doono waxyaaba idinku aydan ka ogeyn hadda ayaan anugu ka ogahay, saasaan u abuuraya saa ula socdo. inuu insaankaani khatar noqon doono oo intuu wax barto yani uu noqon doono si tusaale loo siiyo ayaa aayadahan soo socdana nebi aadam suu ilaahay u karaameeyey oo cilmi ugu karaameeyey, iyo malaa'igtii oo imtixaan laga qaadayo oo su-aashii la weydiiyo ilaahay u celinaya ilahay anagu ma garanayn intaadna bartay un baa naqaanaa, iyo nebi aadam oo su-aashii ka jawaabaya, iyo iyagoo la amraayo inay nebi aadam u sujuudaan maadaama uu wax iyagu ay garan waayeen asaga uu gartay oo uu ka jawaabay ayay aayadahana ka hadlaayaan. waxaa li wacallama ilaahay wuu baray aadama nebi aadam al asmaa'a magacyada kullahaa dhammaantooda. yani maadaama dhulka la geyn doono nebi aadam caruurtiisuna ay dhulka ku dhaqmi doonaan, baahiyana ay qabaan oo inay wax cunaan waxna cabaan, yani waxyaabaha baahiyadoodan inay gutaan ay rabaan, waxaa jira ashyaa ama waxyaabo aan looga maarmin nolosha. oo maalan haddii cunto la yidhaahdo, cuntada waxay u baahan tahay weelo lagu karsaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay weelo lagu ritay u baahan tahay,
waxay u baahan tahay weelal soo saaritaankeeda hore cuntada marka la soo saarayo iyo abuuritaankeeda hore wax lagu abuurto oo beerihii lagu fasho oo beerihii lagu goosto qalab waxay u baahan tahay marka wax lagu soo saaro magacyada noocaas oo dhan ah malaa'igtu ma yaqaanaan maxaa yeelay inay raashin karsadaanna uma baahno inay biyo cabaanna uma baahno inay beer fashaanna uma baahno marka qalabka ama beer lagu falanayo ama cunto lagu karsanayo ama biyo lagu cabaayo agtooda maba yaqaanaanba bakeeri iyo galaas iyo qaada iyo fargeeto iyo waxyaabahaas waxba kama yaqaan lanna baahidooda ma aha ashyaada noocaas oo kale oo dadku ay u baahan doonaan ama luqadaha ay ku hadli doonaan yuu ilaahay nebi aadam dhammaantood wuu ku ilhaamiyey wuu baray wacallama ilaahay wuu baray aadama nebi aadam al asmaaa magacyada ayuu baray yani ashyaada lagu dhaqmi doono yani wax walba oo adduunkaani baahidiisa ay keeni doonto yaa magacyada la yidhaahdo ayaa loo tilmaamay kan noocaasa la yidhahda kan noocaasa la yidhahda kan noocaasa la yidhahda ashyaadii ayaa la baray magacyadooda kullaha dhammaantood markii ashyaada isaga la baray oo bakeerigii iyo qaadadii iyo wixii iyo ashyaadii lagu dhaqmi lahaa magacyada la kala yidhahdo kan saasaa la yidhahda la baray waana muhiim oo luqadaha haddii aan yani ashyaada magacyadooda aan la baran lahayn waxay noqon lahayd markii qofka la rabo in loo tilmaamo shay in shaygii intii lasoo qaado hortiisa la keeno tusaalehaan maalan hadda baabuur oo kale yani in qofka uu barto baabuur magac la yidhaahdo oo markii loo sheega baabuur uusan wax kale ku khaldaynin ee uu yaqaano baabuur waxa loo yaqaano waa luqad la baranayo oo ilaahay insaanka uu sakhiray haddii aan baabuur magac loo bixin lahayn oo loo baahdo dadka in la baro oo loo sheego baabuur wax la yidhaahdo waxay noqon lahayd intii lasoo kaxeeyo in hortiisa qofkii lasoo istaajiyo oo farta loo saaro ashyaadoo dhan marka qof walba farta miyaa loo saari karaa sida ugu fudud marka waxay tahay in magacyadii ka luqad ahaan loo barto hadhow adoo hortaada ayna olin markii laguu sheega baad iska garatid diyaarad baabuur markab guri laami waxyaabahaas oo dhan marka nebi aadam asmaada ashyaada la isticmaali doono ayaa la baray markii la baray kadib uma caradahum ilaahay wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igta ayuu u bandhigay oo magacyadii nebi aadam lasoo baray yaa ashyaadii oo kan saasaa la yidhahda kan saasaa la yidhahda kan saasaa la yidhahda lasoo yiri yaa inta ashyaadii lasoo qaaday yaa malaa'igtii la hordhigay uma caradahum cala almalaa'ikati malaa'igta ayuu u bandhigay ilaahay faqaala wuxuu ilaahay ku yidhi ambi'uunii ii sheega biasmaa'i magacyada haaulaa'i kuwaas ashyaadan hortiina yaalla mid kasta waxa la yidhaahdo ii kala tilmaama ii kala sheega oo tusaalehaan maalan hadda haddii inta ashyaa hortaa lasoo dhigo buug iyo qalin iyo kursi iyo miis iyo waxyaaba la dhigo oo la yidhahdo ashyaadan kala sheeg waxaa dhihi kan miisaa la dhahaa kan kursiyaa la yidhaahdaa kan waxaa la yidhahdaa qaadaa la yidhaahdaa ilan wixii ashyaadii waad garanaysaa magacyada waa taqaanaa laakiin malaa'ig baaquli wax lagu cuno iyo qaado wax lagu cuno iyo ashyaa lagu dhaqmo oo ayna weligoodna arkin weligoodna maqlin una ayna baahnayn yaa waxaa la yidhi ashyaadan magacyadooda sheega faqaala ilahi wuxuu ku yidhi ambi'uunii ii sheega biasmaa'i magacyada haaulaa'i kuwan maxaa la yidhaahdaa in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan oo yacni aad bini aadamkii aad lahaydeen kani dhulkuu fasaadinayaa iyo arrintaas ayada ah haddaad idinku ka khatarsan tihiin magacyadan waxaa la kala yidhaahdo bal ii kala sheega ambi'uunii ii sheega biasmaa'i magacyada haaulaa'i in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaysiin qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii subxaanaka ilaahu adiga ayaa nasahan laa cilma lanaa cilmi nooma sugnaanin ilaa maa callamtanaa waxaadna bartay ma ogiye ilahu annaga wax kalaadna bartay tasbiixda sida loo akriyo iyo yani sida adiga lagu nasaha iyo ashyaadan cibaadaadka ahe waxyaabaha adkaarta la akrinaayo kuwaas waadna bartay oo waana akrinaa laakiin ashyaadan magacyadooda kan hebel baa la dhaha kan hebel baa la dhaha kan hebel baa la dhaha ilahu arrin aadna bartay hadda ka hor aan aragnay ma ah ilahu adaa nasahan subxaanaka ilahu adiga ayaa nasahan laa cilma lanaa cilmi nooguma sugnaanin ilaa maa callamtanaa wixii aadna bartay ma ogi intii aadna bartay ma ogi intaa in ka dambayso annagu ma naqaano innaka adigu anta ilaahay adigaa waxaa tahay alcaliimu alla cilmi badan alxakiimu oo fala suuban adiga ayaa ah ee annaga ashyaadan magacyadooda ma garanayno qaala ilaahay wuxuu yidhi yaa aadamu aadamow ambi'hum u sheeg malaa'igta biasmaa'ihim ashyaadan waxyaabahan hortooda aan keenay magaca la kala yidhaahdo hore u sheeg ilan horaa loo soo baray oo wacallama aadama alasmaa'a kullaha ayaa lasoo yidhi horaa loo soo baray qofka markii wax lasoo baro wixii la baray wuu ku soo celin karaa marka nebi aadam maadaama ashyaadan mid walba magaca la yidhaahdo loo sheegay oo haddana intii malaa'igta la hor keenaya waxaan ma taqaanaan oo ay dhaheen may annagu ma naqaano maxaa yeele nalama barin nebi aadam oo la baray ayaa waxaa li adigu bal sheeg qaala ilahi wuxuu yidhi yaa aadamu aadamow ambi'hum
uga waran biasmaa'ihim magacyadooda ashyaadan magacyadooda u sheeg wuu sheegay marka kan saasaa la yidhaahdaa kana saasaa la yidhahdaa kana saasaa la yidhahdaa kana saa ashyaadan caadiga lagu dhaqme ee qofka haddii la baro mid walba uu sheegi karo oo kale ayaa hortiisa intii loo soo dhigay ayuu mid walba magacii lagu baray ayuu ku sheegay ambihum biasmaa'ihim falamaa anba'ahum markuu u sheegay biasmaa'ihim magacyadooda markuu ugu sheegay oo mid walba waxa la yidhahdo uu sheegay qaala ilaahay wuxuu ku yidhi malaa'igtii alam aqul lakum soo idinmaana dhihin innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati samaawaadka wixii ku maqan iyo walardi arlada wixii ku maqan ayaan ogahay wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxa aad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxa aad qarinaysaan ayaan ka warqaba soo idinmaan dhihin markii aan lahaa waan dhulkan waxaan ku abuuri doonaa oon geysan doonaa wakiil diintayda ku fuliyo oo halkaas ilaahay ku caabuda ayaan samaynaya markaan idin eri ood lahaydeen ilaahay oo dhulkay fasaadinayeen dadku haddaad cibaado rabto annaga ku caabudayna maxaad u abuuraysaa oo aan idin waxbaa ka soo socda oo waxa idinku ogeyn ayaan anigu ogahay markaan idin lahaa waa sidan intaa waxa laidin weydiiyey ayaad garan weydeen wixii laydin weydiiyey aad garan weydeenna wuu sheegay aadam ayaa sheegay marka qaala ilahay wuxuu ku yidhi alam aqul lakum miyaana idin dhihin innii anigu aclam waxaan ogahay hayba asamaawaati samaawaadka wixii ku maqan waxa iman doonaan ogahay iyo walardi dhulka wixii ku maqan ayaan ogahay hayba asamaawaat samawat wixii ku maqan ay maa gaaba fiihima dhul iyo cer wixii ku qarsan oo ku maqan ayaan ogahay wa aclam waxaan ogahay maa tubduuna waxa aad muujinaysaan iyo wamaa kuntum taktumuuna waxaad ahaydeen kuwan qariya ayaan ka warqabaa soo idinmaana dhihin ha arrinku waa sidaas markay sidaasi yani jawaabtii nebi aadam uu bixiyey malaa'igtiina ay garan waayeen halkaas waxaa soo baxay macallin yani malaa'igtii wax u sheegay oo u faa'iideeyey oo ashyaa ay garan waayeen asaguu ka jawaabay oo li kan saana la dhahaa kana saana la dhahaa kana saana la dhahaa mar hadday saas noqoto meesha waxaa ka soo baxay macallin iyo ardaydiisa meesha ka soo baxay nebi aadan marka macallin ayuu noqday malaa'igta arday ayay iyagu noqdeenoo uu u faa'iideeyey kan saana la dhahaa kan saana la saasa dhaha markii halkaas ka soo baxday cilmigu sharaf iyo wuxuu usoo jiidaa qofka ahlu cilmiga ah sharaf uu dadka dheer yahay ayuu leeyahay meesha lagu kala hormarana waa aqoonta iyo cilmiga oo ilahi uu yidhi yarfic illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat dadka cilmiga oo saaxiibka ah oo cilmiga la siiyey ilahay darajooyin ayuu kor u qaaday darajadaas si loo muujiyo yaa malaa'igta ilahay wuxuu ku yidhi waid qulnaa lilmalaa'ikati wadkur xus id waqti qulnaa aan niri lilmalaa'ikati malaa'igta aan ku niri isjuduu u sujuuda liaadama aadam u sujuuda oo yani salaan yani sujuud oo salaan oo taxiye ah salaama ilan waa macallinkiina waxbuu idin faa'iideeyey waid waqti qulnaa aan niri lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu u sujuuda liaadama aadam u sujuuda yani sujuudan waxaa la ma aha tii dhulka wejiga dhulka la dhigaaye ilaahay uu iska lahaaye waa sujuudu taxiya waa sujuud oo ah yani sharfitaan iyo salaan u saaraa layidhi usjuduu liaadama nebi aadam u sujuuda fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliis ma ogiye ibliisku malaa'igta kama tirsano istithnahan oo ilaada ah ayaa waxaa la yidhahdaa luqada carabiga yani midna waa mutasil midna waa munqadic mutasilku waa markii mustathnaa minhuga iyo mustathnuhu ay isleeyihiin tusaale ahaan maa qaama alqawmu ilaa zaydan haddii la dhaho alqawmu waa dad zaydanna dadka ayuu ka tirsan yahay kaas mutasil ayaa la yidhaahdaa laakiin munqadic waxaa la yidhahdaa maa qaama alqawmu ilaa ximaaran dadkii ma ayna istaagin dameer unbaa istaagay marka dameerku dadka kama tirsano ee waa munqadico waa jinsi gaar waa budo gaar u tuman marka ibliis hadda aayadan meeshan malaa'igtii way sujuudeen ibliis ma ogiye markii la yidhahdo ibliisku wuxuu la mid yahay ilaa ximaarantii oo kale ee ibliisku malaa'igta kama tirsano istithnaas munqadic ayaa la yidhahdaa marka malaa'igta sujuuda markii la yidhi oo nebi aadam sujuuda fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliis ma ogiye abaa wuu diiday wastakbara wuu iskibriyey wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina gaalada ayuu ka mid noqday ibliis yani kuwa amarka ilaahay diiday ayuu ka mid noqday halkaa waxaa lagu kala baxay marka laba saf ayaa soo baxday saf mudiiciin ah oo malaa'igtu ay hogaamiyeen oo qaadashada amar ilaahay la qaata ah iyo saf caasi ah oo shaydaanka calankiisa uu qaaday oo amar diidda ah oo amarka ilaahay la qaadan waaye oo shaydaanka iyo inta raacda ay isku saf noqonayaan maalinkaasaa waxaa bilowday legdanka u dhaxeeya xaqa iyo baadilka labadaas saf oo midna ahlu xaq uu yahay midna ahlu baadil uu yahay ayaa markaas bilowday halkan baa lagu kala safanaya marka taarikhda waxaa lainoogu sheegaya taarikhdaas dheer waxay tahay mu'miniin haddaynu nahay jidkaas malaa'igta ee daacada ilaahay ogolaaday ee amarka ilaahay qaatay inaan kaas aan raacno
ibliis iyo shaydaankan iyo inta raacsan ee amar diidada go'aansatayna inaynu ka leexano marka waxa markii la yiri u sujuuda malaa'iktii nabi aadam u sujuuda fasajadu way sujuudin amarka ilaahay way qaateen illa ibliis ma ogiyo aba wuu diiday ibliis amarka ilaahay inuu qaato wastakbara wuuna iskibriyey oo sababta ugu sujuudi waay nabi aadam asagaa sheegay wuxuu yiri anaa ka khayr badan asna dhooba laga abuuray anna dab ayaa laga abuuray marka wastakbara wuu iskibriyey wa kaana wuxuu ahaaday ibliis min alkaafiriina gaalada ayuu ka mid noqday marka gaalnimo halkaas ay ka soo bilaabatay bini aadamka gaaloobayna macallinkoodu waa ibliis shaydaan ayay raaceen marka wa kaana wuxuu ahaaday ibliis min alkaafiriina gaalada ayuu ka mid noqday marka gaalo macallinkoodu waa ibliis qofka mu'minka waxaa rabaa marka macallinkiisu inay malaa'igta iyo rususha ilaahay ay noqdaan oo kuwa uu raaco saa loo kala baxo adduunkana waa lagu kala baxsan yahay aakharana waa la kala baxayaa oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ayay dadku ku kala dambayn doonaan darsigeenu intaas ayuu ku egyahay wa sala allahuma calaa sayidina maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu